horta qof walba oo maalin u dhimanaya waa maqli doontaan cilmi guntada allaha u naxariisto. Waa dhintay ninkaas saakaa la duugay ama maantaa la duugay ama caawa la duugay ama galabtaa la duugay. Qof aan god u hooyanayn ma jiro. Hooyadiina dhashay aabbihiina dhalay waa naga hooseeyaan, kuwii sii dhalay waa ka sii hooseeyaan, abtirsiga naga dhan wuxuu ku fadhiyo dhan waa naga hooseeyaan. Qof aan bini'aadana oo god ay isdhimineyn ma jiraan. Jawaari barfisoor Jawaari, ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, waa ka nax wallaahi billaahi tal ahay markaa maanta maqlay. Jirka i gariiri sababtoo ah nin qiimo weyn ku fadhiya, ummadda Soomaaliyeed u soo adeegay, halgan weyn waddan ka soo qabtay, isagoon amni ahayn tegey, isagoo hortiisa la qarxinaya baarlamaanka tegey, ku adkaystay, dhibaatoobay, intaasoo dil ka badbaaday, intaasoo oo dhibaata loo geystay ka badbaaday, intaasoo maaragtay checkpoint ilaahay ka bootiyo ahaa, tiisiyaa dishay. Nin walba waxaa ogaataa meeshaa ka cabsan leed xabada inay ku disho, taadii inay ku dilayso. Xabada hadday ku dishana ilaaha kuu qoray oo nafta kaaga qaaday. Si nin walba sifo u dhimanaya. Barfisoor Jawaari, waa ka xumahay dadka Soomaaliyeed si ugu duceeyaan. Waa idinka baryayaa caawa, waa idinka codsanayaa gruubyada geliya. Waa nin barfisooro naga wada dhintay, whatsappyada ku sheergareeya, meel walba ku sheergareeya si uu duco u helo godkii aqri u jiraa caawa. Intaasaan u awoodaa, wax kale uma awooda anigi. Sababtan saas idin leeyahay aan idin sheegayaa, ninka qiimo badan uu ku fadhiyey, nin aad iyo aad u sharaf badan u ahaa, waa la soo daahay tacsidan. Waa ka xanuunsanayaa qalbiga aniga waxa iiga jira iyo waxa afkayga aan ka iraahdo labay kala yihiin. Anigu nin Soomaaliyeed aan ahay, waa ay xisaabsan yihiin dadka aqoonta leh, waa ay xisaabsan yihiin dadka Soomaali wax u galay, waa ay xisaabsan yihiin dadka waxtarka Soomaali iyo dhaxalka uga tegey, waa ay xisaabsan yihiin. Barfisoor Jawaari wuxuu ka mid ahaa dadka ummadda Soomaaliyeed dhaxalka u reebay, taariikhda u reebay, ciyaalka anagu ku dayan doonaan, qof walbo Soomaaliyeedna uu sanqaadkiisa isku dayi doono ayuu ahaa. Soomaalidan waxay ku mahmaadaa dhibo ama dheeraad haddaad ammaan rabtid. Waxa weeye Barfisoor Jawaari maanta god uu jiraa, aaqiru u jiraa. Waxaan u dalbayaa weliba baarlamaankii la soo shaqeeyey, dadkii Soomaaliyeed la soo shaqeeyey, qof walbo wax ka tabanayay ilaahay dartiisa ku cafiyo. Oo maaragtay oo islaha Barfisoor Jawaari intaasuu kugu ximeeyey ilaahay dartiisa ku cafiyo. Ilmaada reer u sheergareeya anoo qof saan ugu tacsiyeynaya idiima soo gelin weli, oo saani kaga codsanaya in maaragtay baraha bulshada lagu sheergareeyo loo duceeyo weli idiima soo gelin. Laakiin ninkan qiimo weyn igu fadhiyey, waddanka waxba ka badbaadshay, dowladnimada waxba ka keenay, wuu u dhintay. Waa u dhintay Barfisoor Jawaari, waa u dhintay dowladnimada. Intaasaa ka codsanaya galabtay si loogu duceeyo qaada fiidiyogan meel walbana geliya. Waa astaan qaran u ahaa, wuxuu ahaa heesta calanka iyo asagu isku miday ahaayeen. Wuxuu ahaa nin ku dayasho mudan oo dhaqan fiicanun ahaa. Nin wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo ah picture weyn oo muuqda oo ku dayasho mudan uu ahaa. Siyaasi wuxuu ahaa gaamiray lafta gareena. Waxaan leeyahay galabtay markii kugu dambeysay wax fiican kaamuusa tabanayn, maaragtay ii sheeg asagana iska cafi, isagana inuu adduunka kugu cafiyaa laga yaabaa, ilaahay dambigeeda ha kaa dhaafo. Nin siyaasi ataa lafta gareena, adiga ruuxaaga saaxiibkeena waa tahay, kumana garaafeeyo, waa iska kaa daayey. Franka qaada lafta gareen, lafta gareen fiidiyogan igu geeyey inuu ku calool fiyoobada laga yaaba, waa iska jirinya. Xilguntada wuxuu aaminsan yahay marka la arko waa ku goosanaya, qatfu kusiisanaya. Ku goosan maayo saaxiibkaa tahay, allah ku caafiyo. Haddaad caloosha ka bugtid, haddaada nin raga tahana, nin ragaatee duca iyo maaragtay ducaad u baahantaha maahane in maaragtay wax lagugu dhaleelo ma baahnide. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nin wanaagsan ha kaaga dhigo oo wax u qabanay. Barfisoor Jawaari naxariista jana allah ka waraabi, godkiisa ilaahay ha u nuuriyo, ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, ummadda Soomaaliyeedna ducadooda allah u aqbala galabtay oo uga codsaday inay u duceeyaan. Qof walba aan ka codsaday Barfisoor Jawaari waa naga dhexeeya, nin qaran oo ahaa waddanka ragga wax usoo qabtay. Markaan dhaliilayno iyo markii maaragtay runtooda aan ka hadlayna labay kala yihiin. Xasan Shiiqo maanta ka aragti duwanahay waddanka wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn u qabtay. Laakiin waxaan diidayaa waxii weynaa uu qabtay in wax garaafaynaya ay ka daba yimaadaan aan diidayaa. Waa bini aadan way ka daba imaan karaan, laakiin mar walbaba inay socdaan oo ay mar walbaba socdaan wax laga qaban waayaan diidayaa. Xasan Shiiq Maxamuud waa guuleysanayaa, waa wiil qaran, waa wiil maaragtay sharaf leh, ilaahay baa u gargaaray. Maaragtay waa nin madaxweyne laba goor soo noqday, calafkiisa ilaahay ku siiyey, ummadda Soomaaliyeedna inuu hogaamiyo intaas hogaamiyey ilaahay baa ku simay. Waa la dacaydaya, waa la dhibaateeya, waa la hurgufaa,
لكن أمرينا إن رجع وحوس هيني سقبرين وحو كلية سمية أيا خبرنيس عز الشيخ وحكي واريا عنه هدان كوكرب استاغو أما أوهي اللي وحيا لقلدن ولا الماء هي ننتلا لما هي نمو دتو سنكر ما هي نن ما ركتن إن أدير كيس حتى وحشي كر ما هي لكن حس الشيخ وحو كقل دنيا هو كقل دن تدائر هذا أنا كأشون سجا أنستحي أنا يعني أنا من سنة أذو قبيل وقات قل كرا أقولك وحرب تقولك ريه باليساس وايد ده شوفوا كل راعي هرب قنت ذا سكيد ده وقبيلة ذا سكيد ده قبيلة كادر سنة سكيد ده لكن وأنستي حينا يا مركا أنا رنت أشيغو حينا حسن شيغو هذا كان هذا هذا الديقة كياني هل كان ديقة وشرتها كبح حصل لغها مركا إرهاب وأنستي حينا يا مع عاي إلما ذا ريالو فيديو ألفت قرين وقي حسن شيغ محمد وقي ومد الصوماليو ضد أنها فافي سو سيتشواري لو قدو عيو هذا أنا إذن شاء الله دكتي يقول شيء يوتيوب كي فيسبوك.